شخص واسقطة شخص يرى إيوانا مقشو واقرا عليك ومدي صوتا مرسا جتا لو وقام بحيا وذلك نقلنا ها ما شاء الله ولالكي واي waxaa laga rabaa an salaatadan aniga oo tacabnay inuu macana si cuno oo maskaxdiisa degan inuu cuno la rabaa raashin inuu ku cuno assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa in salaam saaxiibada meel kasta duunka ka joogtiin waxaan idin leeyahay waxaan taaranaysaa ahay maanta saamada soo aragtay waay waxaan rabaa in aan idin tuso khabka an salaatada loo guro wa arki jirtaa ma cuni jirtaa le an salaatada laakiin maanta waxaan tusaa khabka loo enjoy kareeyo sidoo kale ee sa u jeedan waxa ii taagan mooto mootada aan ku bixraba beerta aan ku aadirba duqa macna waa ay hormar maanta waxa way beerta asi aadi marka anigana moota qaadana beerta aada kadib wixii sameeyna xulba waa arki doontii ugu dambeyntii waxaan imaadi beerta beerta markii la imaadi inta u socdaa meesha aan salaatada aba war intee ma meesha bukisee haa salaatada bukisee bukuma qoray qeyli rusa ee saa u jeedan meesha biya marwayaan kanaalka waay oo wax lagu waraabinayo simo haa marka nala socda markii meesha aad tagno am meesha asaada aad tagno aanu balan ahay ugu dambeyntii saa u jeedan waxaan imaaday meesha aan salaatada laga gurayo waatana aan salaatada aan salaatada saa u jeedan markii la guro khashimanka geesaha ku yaalo aa la sii sifaynaa kadib iyadoo nadiif ah aa suuq la geynaa waa kan saa u jeedan hadda waa la nadiifiyay kan zoomku dheh waa la nadiifiyay enjoy laga dhigay kanna waxa waaye baalasha geesaha oo zafaniiga ah oo la daadiyay waaye marka saa u jeedno ama xaggana waxaa lagu hayaa shaqaa lagu hayaa ku aadi adoraale ah xariifkaasaa u tagi rabaa kulley qofka meeshan ka shaqaynoy oo enjoy ka dhigooy waaye waan u tagaa waan weydiin doonaa ama waa wareysan doonaa khaababka istebiyada ay soo marto wax walba ahay soo soco marka kulley waxa waaye meeshan dhan aan salaato iyo waxaan u jeedaa karoota u jeedaa hadda asalaamu calaykum waalaykum salaam yoran brother maasha allah shaqaa ku jirtaa oo ku jeedaa waxa waaye enjoy ku jirtaa
meeshan hadda aan arkooyo waxaa ku yaalo ansalaato iyo karooto. Sidoo kale ansalaatada markii la gooyo hadda geesaha sababta looga gooyo maxaa waaye horta qashinka wasaqa laga tiraa. Okay, wasaq waa laga tiraa. Marka ansalaatadan hadda aan ujeedno dhulkan ay ku baxday, sidoo kale meeqa maalin ay qaadatay, meeqa waraab ay martay? Sidoo kale ansalaatadan waa lixdan beri, lixdan beri ay qaadanay. Sidoo kale meeqa mar aa la waraabinaa? Marka afar bi, shan beri, lix beri amal waa la waraabiyaa. Okay, marka intana saa ujeedno iqabakan karooto waay kana karootada iidana meeqa maalin ay qaadanay, meeqa waraab ay maray? Sidoo kale karootada waa saddex bilood. Okay, waraab iyo isku mid talaga waraab maadaama isku meel ay ku yaalaan. Maasha allah, saa ujeedno ama saa aragno meel waxa waaye barwaaqaysan waaye. Maasha allah. Haa, sidoo kale adigana waxa waaye shaqaa ku jirta waa kuqasa umaleynaa kulley. Maya qasmaa waa isku leenahay taas. Haa, enjoy your time fanti. Maasha allah. Marka maasha allah waxa waaye hadda kulley hadda waxaan saas oo loo gurayo ama loo nadiifinayo geesaha markii laga bixiyo loora lagu shubaa suuqa la geynaa? Bac lagu shubaa, waa bac markii lagu shuba loora lagu dejinaa suuqa la geynaa. Okay, enjoy laga sii dhigaa markaas. Maasha allah, saa ujeedno ama saa ujeedaan waddankeena wax kasoo baxay aa laga yaabaa adiga fiirsanayo xitaa oo xamar joog ama meel kale joog inaa cunuusid, sababtoo ee hadda markii saas enjoy looga dhigo waa la qaadaa, xamar haddii noqoto ama meel kale haddii noqoto waa la geynaa. Marka lacala haddii qofkan macnaha oo fiirsanayo haddii iscunooyo adiga gacantaana waa kasoo gurti baashan. Maxaa leedahay fariin, maxaa u diray fariina? Maasha allah, walaalkii waaye waxaa laga rabaa ansalaatadan aniga oo tacbnay inuu macna sii cuno oo maskaxdiisa degan inuu cuno, la rabaa raashin inuu ku cuno. Waa maqlusa, si fiican cun, enjoy aa noqona insha allah. Kulley vitamin ayadana. Yes, vitamin waaye. Sidoo kale beerta hadda qaybtan oo qaybtaas waa lasii guri. Kulley qaybtan kale aa sii dhiman, qaybtan kale weli ma la taabanin. Kulley haa, waqti badan ay qaadanay aa umaleyna kulley. Kulley waxa waaye shaqada waa socotaa. Maasha allah, saasaa rabaa. Waxa waaye dhulkeena maasha allah saa ujeedno waa barwaaq. Khudaar wax walba dhulkaaga aa iskugu baxa. Naam, maasha allah, saasaa rabaa. Enjoy ka mid tahay taas insha allah. Kulley wax kale waa intuus doonaa, waa socon doonaa. waa ujeeda macnaha shaqada waa socotaa, shaqada yaraa iyo weynaa ma gasho, waa karaa xareebka madiya socotaa. Meesana jirtaa waa karaa enjoy waaye, waa kan kaamiradii ahayn waa kamid saxaas jiraa si ber la fulay ma gasaayo enjoy taay. Laakiin maxamed waay kaas, marka insha allah shaqada
ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay videonka goodes kulay waa aragteen waa baratan qofkii aan ka seenin waa macla waa barati qaabka aan salaatada in jool waligaa ahay video inta soo gaarnay kuma seenin maadaa muqaal dhamaystay muqaal muqaal xaga inta aan ku xadina bash bash buruq aan inshaallah bye bye. Tawilan shidane shanta qaradu tira adiga.